waddanka jamhuuriyadda Djibouti ayaa la sheegay in laba qof oo u dhashay waddankaasi laga helay cudurka coronavirus. Warqad qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Djibouti ayaa lagu sheegay in la xaqiijiyay in cudurka coronavirus ee COVID-19 laga helay laba muwaadin oo u dhashay waddankaasi. Warku waxa uu intaas ku darayaa in 23 qof oo u dhashay waddankaasi la karantiimeeyay. Hal qof oo ka tirsan labada qof ee laga helay cudurkan ayaa haweenay, waxaana la sheegay inay ka timid waddanka Faransiiska. Hore dalka Djibouti waxaa looga mustaafiriyay in uu dhashay waddanka Spain oo isaguna laga helay cudurka koronaha. Dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxaa heegan la geliyay kooxaha caafimaadka iyo ciidanka oo sugaya xuduudaha kala duwan ee uu ka kooban yahay waddankaasi, halkaasoo la geeyay kooxaha caafimaad si ay uga shaqeeyaan howlaha la xidhiidha ka hortagga cudurka coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa dunida si weyn ugu sii faafaya, waxaanu haleelay in ka badan 300,000 oo qof, halka tirada dhimashada lagu sheegay inay kor u dhaafayso 15,000 oo qof. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 500,000 ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno.